kusoo dhawaada warka duhurnimo calansida media fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe saaro kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey qodobo xasaasi ayaa inoo soo socdo fadlan ila joog waxaa isa soo taraya hanjabaadyada loo jeedinayo madaxweyne farmaajo islamarkaasna gebi ahaanba mucaaradka iyo raggii hore siyaasiyiinta ahay micyo ayay la soo baxeen haddaba aan ku horeynay xasan sheekh maxamuud oo u digay farmaajo shacabka ha ku qasbin ayuu yidhi in ay hub qaataan islamarkaasna qodobo kale xasaasi ayaa soo baxaya waxaa soo hanjabay axmed madoobe waxaa soo hanjabay ninka lagu magacaabo saciid cabdullaahi dani iyo warar kaloo xasaasi ayana soo socda daawadayaal madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa ugu digay madaxweyne farmaajo inuu shacabka ku hogaamiyo inay hub u qaataan dowladda soomaaliya islamarkaasna cirib looga tuuro halkaasi xasan sheekh maxamuud ayaa u sheegay farmaajo inuusan taariikh xun kaga tagin oo dhibaato dalka ka dhacdo taariikhda loogu qorin in isaga uu hogaamiyey oo beri la yidhaahdo wixii maalintaasi dhacay isaga oo farmaajo ayaa mas-uulka islamarkaasna inta ay taasan dhicin inuu arrintaasi ka waantooba madaxda dalka waxaa leeyahay ha suginina maalinta shacabka idin hor imaanayo 7 sano kuwa dalka soo xukumayay ayaa barqacad jidka lagu riday waxaana u soo jeedinayaa dowladda federaalk soomaaliya raggaas xabadda lagu riday yaysan isku kalifin in ayaga xabad lagu rido talo aan annagu leenahay lagula ridi maaye ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud oo ula jeedo haddii aad waqtiga ku tirsadaan oo islamarkaasina filla soomaaliya isku dhejisaan shacabka soomaaliyeed xabad ayay idigu ridayaan islamarkaasina sidii kuwii hore niiga horreeyey ayay idinka bursanayaan filla soomaaliya ma rabna inay colaad dhacdo ma rabna in isjiiddiid uu dhaco waxaan rabnaa in horay loo socdo waqti badan ayaa naga lumay oo 7 sano ahay ummadaha kale intaas oo waqti ahay kama lumin ayuu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo aysan marnaba uga aamusi doonin wixii saxda ah wixii dandarro ah lagaaga aamusi maayo wixii gef ah lagaaga aamusi maayo wixii qaanuun ah ee aan ku heshiinay lagugu dayn maayo lagaaga aamusi maayo ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud madaxweynihii hore soomaaliya oo ah madaxweynihii kursiga ku wareejiyey madaxweyne farmaajo si nabdoon islamarkaasna gacanta ka qabtay yidhi 4 sano ayaa ku bilaabatay waa kana isdiyaari iyadoo sidoo kale walaac ka muujiyo in xilligani oo waqtiga gebagabaabsi yahay ay madaxda filla soomaaliya ku murmayaan in dalka doorasho ka dhici karto iyo in kale islamarkaasina qarankii ay shaki gelinayaan doorasho ma dhacaysaa in xilligan laga murmo waa nasiib darro aad u weyn ayuu yidhi oo ay badeen shacabka soomaaliyeed filla soomaaliya mas-uuliyaddeeda ayuu yidhi xasan sheekh maxamuud si kastaba ha ahaatee hanjabaadyadaasi ayaa isa soo taraya xalay ayay ahayd markii labaduba ay hanjabaad culus usoo mariyeen islamarkaasina sheegeen haddii aad qaban waysid doorashada waan kaa tashanaynaa oo annaga ayaan qabanayno si kastaba ha ahaatee xiisadda ama siyaasadda dalka soomaaliya ayaa aad u kacsan islamarkaasina seefta ayaa laysku soo faysanaya dhinaca kale hir shabeelle oo is-hortaag ku samaysay dibadbax lagu taageeri lahaa dowladda federaalk soomaaliya ee magaalada beledweyne ciidamada ammaanka ee ka howlgala beledweyne ayaa saarka ka hortagay dibadbax la filayay in lagu qabto gudaha magaalada kaas oo la sheegay in lagu taageeri lahaa madaxda dowladda federaalk soomaaliya wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay kala dareeriyeen dadkii qabanqaabinayay bannaanbaxaasi iyadoona ciidamo booliis ahi la dhigay bartamaha beledweyne taliska soomaaliya taliska booliiska gobolka hiiraan oo ka hadlay arrintaasi ayaa sheegay in aan lagu soo wargelin dibadbax la joojiyey wuxuuna taliska shaaciyey in aysan ogolaan doonin in la sameeyo isu soo bax sharci darro ah iyadoo aan la ogeysiinin saraakiisha dhinaca amniga dhankiisa guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka hiiraan oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in deegaanada hir shabeelle aan laga dhigi karin dibadbax uusan la socon maamulkaasi wuxuuna shacabka ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada islamarkaasina xasiloonida ay ilaaliyaan arrintani ayaa ku soo aadaysaa iyadoo maalin ka hor puntland ay joojisay dibadbax ka dhici lahaa magaalada boosaaso kaas oo lagu taageeri lahaa madaxweyne soomaaliya dhowaan ayay sidoo kale ahayd markii bannaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo hadalkii madaxweyne farmaajo ee maqaamka muqdisho lagu qabtay gobolka banaadir islamarkaasina qaarkoodna la arkayo bannaanbaxyo kasoo horjeeday si kastaba ha ahaatee culays aad u fara badan ayaa lasoo saaray madaxweyne farmaajo xaaladdu waa ay ku xun tahay filla soomaaliya beesha caalamka ayaa usoo wada jeesatay islamarkaasina maamul goboleedyadii ayaa cidka isku shareeray waxaa sidoo kale soo baxaya inuu aad u kala jabay ama laba ay u kala jabeen aqalka sare oo ah baarlamaanka aqalka sare islamarkaasina khilaaf xooggan ayaa ka dhex jiro sidoo kale madaxda ugu sarsarayso ayaa iska hor yimid waxaa iminka aad loo leeyahay khilaafka ayaa waxaa u dhexeeya madaxda sarsare ee filla soomaaliya laba guddoomiye ayaa kala jabay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa kala arki duwan islamarkaasina maamul goboleedyadii waqtigii oo gabaabsi ah ayaa iminka xal laga gaarin xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxaad moodaa saacadba saacadda kasii dambayso in ay aad u sii kacayso oo aad moodid biyo karkaraya islamarkaasina aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto ilaa dowladda federaalk soomaaliya
ay la tashato siyaasiyiinta hore u soo xukuma dalka maamul goboleedyada dalka isla markaasina dhexda ay dhigtaan ay ka wada tashtaan sidii wax u qaban karaan maadaama waqtigu aad gabaabsi u yahay isla markaasina wax lagu heshiiyo aad loo dareero xilligii xasan sheekh maxamuud ayaa haddoo kale ama xilliga baarlamaanka uu ka dhinay wax walba diyaar ayay ahaayeen odayaashii ayaa xareysnaa ergadii ayaa xareysnaa musharaxiinta ayaa taagnaa isla markaasina xilliga baarlamaanka markii uu dhammaaday baarlamaan cusub ayaa halkaasi yimid diseembar oo kale 2016 oo diseembar aheyd waxaa aad u diyaarsanaa baarlamaankii dooran lahaa madaxweynaha xasan sheekh maxamuud ayaa sidoo kale shalay sheegay xilligan oo kale waa uu muuqday madaxweynihii ibedeli lahaa amaba diyaar ayuu ahaa dowladda maraykanka ama safaaradda maraykanka ee dalka soomaaliya oo dalab degdeg ah hor dhigtay madaxweyne farmaajo xilli uu cadaadis ku kordhayay isla markaasina madaxweyne farmaajo ayaa aad loo cadaadinayaa safaaradda dalka maraykanka ee soomaaliya ayaa ugu baaqday filla soomaaliya in qabanqaabiso kulan dhex mara madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka isla markaasina si degdeg ah xal waara looga gaaro khilaafka halkaasi ka jiro kadibna loo diyaargaroobo doorashada qaranka oo laguna qanacsan yahay qoraal kooban oo safaaradda ay soo dhigtay barteeda tewitirka ayay ku sheegtay dastuurka ayaa lagu sheegay in degdeg loogu baahan yahay wada shaqaynta dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada si loo xaliyo khilaafaadka jira isla markaasina meel loogu soo wada horjeesto doorashada federaalka soomaaliya safaaradda maraykanka waxay ugu baaqday filla soomaaliya in kulan isugu keento dhammaan madaxda dowlad goboleedyada si waafaqsan dastuurka soomaaliya wadahadalka iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah aad ayaa loogu baahan yahay si loo xaliyo khilaafyada siyaasadeed ee jira loona fuliyo deyncafinta iyo jawaabta laga bixinayo caabuqa 19 ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda dalkaasi maraykanka ee ku leedahay gudaha dalka soomaaliya qoraalka safaaradda maraykanka ayaa muujinaya inuu cadaadis ku sii kordhayo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo diidan inuu madaxda maamul goboleedyada kala hadlo arrimaha doorashooyinka xilli la sheegaya inuu doonayo muddo kororsi isla markaasina dhag jalaq uma siinayo cadaadis kasta oo la saaro baaqa maraykanka ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale goorsii horeysay uu aqalka sare ku baaqay shir dhex mara dowladda federaalka soomaaliya baarlamaanka iyo dowlad goboleedyada dalka 25-ka bishan aynu ku jirno si loogu hadlo arrimaha doorashooyinka isla markaasina loo falaqeeyo hadalkaasi ayaa filla soomaaliya aad ugu xumaatay isla markaasina uma cuntomin madaxweyne farmaajo maadaama uu ongol yahay keligiis ama filla soomaaliya inay ka hadasho doorashooyinka oo keliya isla markaasina qayb uu ka dhigin maamul goboleedyada dalka dhowr maalmood uun ka hor ayay ahayd markii uu fashilmay shir u dhexeeyey guddiga kala matala filla soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka kadib markii ay madaxtooyada diiday dalabba yimid dowlad goboleedyada oo ahaa inay ka hor 15-ka bisha kulmaan madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada dalka isla markaasina filla soomaaliya gebi ahaanba iska fogeysa arrintaasi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxaa soo fuulay culayska ugu darnaa abid isla markaasina dhan kasta ayaa laga soo cadaadinayaa beesha caalamka ayaa u fafadhiyo safaaradaha dalka ee magaalada muqdisho ku leeyihiin ayaa halkaasi ayagana cadaadis xoogan soo saaraya madaxda dowlad goboleedyada federaalka soomaaliya ayaa aad u dagaacaysan madaxdii hore ayay ahayd xalay markii shir qabteen isla markaasina ay ku dhawaaqeen haddii doorasho ay qaban waayaan dowladda federaalka soomaaliya in laga tashan doono isla markaasina si gooni ay u qabsan doonaan doorasho loo dhan yahay si kastaba ha ahaatee hadalladii xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed ayaa hanjabaad culus ee u tahay filla soomaaliya dhinaca kale booliska puntland oo raaligelin ka bixiyey muuqaal lagu beeriyey baraha bulshada taliye ku-xigeenka booliska gobolka karkaar jaamac cismaan axmed dalac iyo taliyaha saldhigga degmada qardho ee maamulka puntland cumar hiraad katuun oo shalay shir jaraa'id ku qabtay warbaahinta ayaa raaligelin ka bixiyey muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada waxaa duubay muuqaalka ciidamada booliiska kaasoo muujinaya booliiska oo hanjabaad iyo bahdil u geysanaya koox dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal da'yar ahi habeen saq dhexe ay ku caweynaya duleedka magaalada qardho labada taliya ayaa sheegay inay muuqaalka duubeen dad kale oo goobta ku sugnaa booliiskana aan ka tirsanayn kilibka aanu duubanaynay uusan ahayn mid aanu ku baxdilayno dhallinyarada aanu meesha ugu tagnay ee wuxuu ahaa mid aanu caddayn uga dhigayno waalidiinta berri ka maalin marka ay inoo yimaadaan inaanu caddayn uga dhigno dad kale oo moobilo watay oo nala joogay ama askaro ha ahaadaane ama dad kale ha ahaadaane ayaa muuqaal kale duubtay kabacdina waxay dhigeen baraha bulshada ayuu yidhi cumar hiraad
وأنا كواسي مقالذي لباهيي جامع اسمان أحمد دلع تليكو حيين كقيت بوليس كقبل ككركار أيا شيغي إن فالكاسي أهامت دقنك إيو أنشح كفوك بوليس كمعمل كبود لان أيا دلعين حوكان كلكل من مقالك أي كدوغين دلن يردكو عوي نيسي دلعت كمغالة كردو كاسو موجين أي وجيه دودا وحانا حير كبوليس كممنوع كأه إن لباهيو مقالو داد شعب أهي أو آن محكمة لسو تاجن أما آن حكم لبوريدين سيكستا بها أحاتي بوليس كمامول كبود لنا ياسي وين أرين تاسي وسو هرجيس ديس لماركاسي نغالي جلين كبهيي ما دام براها بلشدا لوريجين يدان يرو آد لو جردين يا آد مودد إن هالكاسي عداد شعوكان إيكو هايان بوليس كمامول كبود لان